iyadoo berihii ugu dambeeyay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha hadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay wax iska caadi ah ka dhigatay xadhiga ay kula kacayso amaba ku bartilmaameedsanayso qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland sida culimada suxufiyiinta abwaanada qorayaasha iyo qaar kale oo badan ayaa haddana waxa iyadoo arrimahaasi aan soo sheegnay oo dhan ay shacabku la wareersan yihiin amaba si aad u la yaaban yihiin waxay tiri xukuumaddu mar kale farba kama qodno shaqadeeda ugaarsi muwaadiniinta afmaalka iyo afka ka xidhida xorriyatul qowlka waxayna dowladda haatan talada dalka haysaa ku dhaqaaqday weliba si aan gabasho lahayn ugu dabaalatay markii ugu horeysay inay dalka ka samayso arrin uguba isla markaana albaabada u furto banaysiga xadhig aan xalaal ahayn oo ay kula kacday qaar ka mid ah dadka loo yaqaano birimageydada waa darbi jiifte arrintani aan fariirka iyo afkala qaadka ahi waxay ka dambeysay markii ay qaar ka mid ah darbi jiifta reer Somaliland gaar ahaan kuwa caasimadda Hargeysa ay la hortageen cabasho ku wajahan xaqii ay dowladooda ku lahaayeen oo ay gebi ahaanba ka waayeen ayaa waxaa loogu jawaabay xidha geeya xabsiga xukuma muxuu dastuurka qaranka ka qabaa in xabsiga loo taxaabo dhallaankaasi birimageydada dastuurka qodobka 19aad wuxuu dhigayaa in dhallaanka aan cid daryeesho lahayn iyo dadkan xiskoodu dhammeeyay dhammaan dadka nugul oo dhan waajib ka saaran yahay dowladda Soomaaliland inay daryeesho waxaana gaar kulka waajibkaasi u saaran yahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ah wasaaradda dalka ugu qaabilsan arrimahaas iyaguna maxay sidoo kale ka yiraahdeen qaar ka mid ah shakhsiyaadka ay taabatay arintani fajicisada ah cadaaladdeena fulxumadeeda waxa ku tusaysa ilaahay baan idigu dhaarshay inaan ka yareeshan jirka ah ama 6 jirka ama 10 jirka ah ee dib jirka ah ee ay dayacaan dadkiisii dayacaan ama ay dhinteen agoonkaba ah ee ayna weligii yaalihii cid wax siisa aan arag dawladdu micinta aanu arag cid u damqata ayna aan arag ee soo cawday yiri waxa lana taro ma in la xidhxidhaabay hayd haddii xabagin la cabba ay dambi tahay dambiga ma dawladda la iyo dadka iyo shacabka leh mise ilmaha yareeshan jirka la dayacay baa leh dambi waxaan maqlayaa dawladdii waxay xidhay darbi jiifkii yaryaraayee u baahnaa in la caawiyo runtii waxaanay ka mid tahay nasiib darooyinka qaaradda haysta oo weliba geeska Afrika haysta waxaan u malaynayaa dawladdu kuma wada socoto madaxweynaha warkaa looma sheegine darbi jiifku waa dad reer Somaliland iyo dad kale way iska leeyihiin marka waxa ahayd in wax loo qabto ma ahayn inta la ururiyo la jaabeeyo in shabaqla lagu tuuro marka dambana 6 bilood ma dheera loo taxaabo ayaan fariisoorey aad baan uga xumahay runtii manayna mutaysanin haddaba waxaa bisha 2019 maxkamadda gobolka Maroodi Jeex xukun dadweynaha reer Somaliland intooda damiir kale ay la yaabeen ku riday 20 caruur darbi jiif oo wasaaradda ku shaqada leh ka warhayntooda iyo xanaaneyntooda ka dambeysay waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada andalilay xafiisyada waan dalilay ma wada dhami qarbaan dalilay waan dalilay xafiisyada waan dalilay ma wada dhami qarbaan dalilay haddaba maxay ku mutaysteen caruurtaasi darbi jiifta ee la dariska dooxyada cidlada darbiyada dhaxantu ka dhacdo daris la noqoshada dugaaga daanyeerka iyo ayda dadcunka ee ay ka dhaxleen u damqasho la'aanta dowladooda uu dastuurka dalku faray inay damaanad qaado noloshooda hindaganiyal kacse waxa xidhan ubad yar oo darbi jiifa oo waxay ka soo xidhan wasaaradda arrimaha bulshada waxa la yiri waxaan leeyahay bastayaal iyo dhar ayaa inta la tagay ayaa laga soo celiyay la yiri inta gudaha gariil bastayaal dhar baan leeyahay ayaa gaari shabaqla loo yeeray markaas gaarigi shabaqla lagu guro sadhiga dhaxligay aamid iyo 6 bilood lagu xukumay kaaniga leeg hidi duruufadag baan ku koray daryeel hooyana
dadaal aabana ma arag taliyo xididii damqada dadkana ku malihi walaal waxaan u hoydaa darbiga. wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo ah meesha sida gaarka u khusayso islamarkaana xukuumadda ugu qaabilsan daryeelka bulshada reer Somaliland noocyadooda kala duwan oo shaqadeedu ay ka mid yihiin ka warhaynta carruurta darbi jiifta ee qaarkood agooma yihiin qaarkood rajooyin yihiin danyar yihiin amaba la nacay ayaa haddaba waxaa warbaahinta xafiiskeeda kula hadashay wasiirka wasaaraddaasi Hinda Gani oo aad moodaba inay qurux iyo wanaag la tahay qarankan aanay foorxumo haba yaraatee ku ahayn arrintani. waxaa la xidhay 24 qof ayaa la xidhay 24ka waxaa la xukumay 20 ka mid ah. ونعب قرصون كنحين قيدا ونعب قرصون كنحين قيدا نعسي الضخمي إن موريا نعسي الضخمي إن موريا kani waa mid ka mid ah ubadka takharada ay ku keentay dayacnaanta ka timid dhanka dawladooda walow ay xilliga wiilka fiidiyoga laga duubay amaba wareysiga laga qaaday aad xilligii xukuumadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo balse xukuumadda haatan talada dalka haystay Muuse Biixi Cabdi iyo tii hore ee Siilaanyaba waxay ahaayeen bahwadaag waxay ka wada dhasheen isku xisbi kaliya oo la yiraahdo kulmiye. dalkii dadkaba Soomaaliland waxa ka codsanaa masaakiinta wada baahan أني والبا درب تشيفكا الحمد لله الحمد لله مساكيتها هم بدأ بركة دولار بيا الوسمي بيا أنا قوم مقعد أحمد عبد أحمد كنا نعرف دار وقت لبس والمساكيتها ضيعان وعو باين تريال وعبرشوا تلك كل وكل قبلها Somaliland waxa ka codsanaya maanta ayaba inaan gargaarto maanta tahay maanta ilaahay dartii masaakiinta dayacan wuxuu qabta isku soo wada duuba waqti xaadirkan uu dalku marayo ayay dadka qaar leeyihiin waa allow sahal Somaliland haddii ay sidan ku sii socoto. warbixintan kooban waxa idin soo diyaariyay isla mar ahaantaan idin socodsiinayay anigoo ah Abubakar Farxaan Cabdiraxmaan Rooble Abubakar Abka. xaqiiqada warankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku qaato adigoo